bartimaha magaalada sheekh salaad duhur baa iminka laga soo baxay oo mudaharaad lagu taageersan yahay guulaha ciidanka qaranka ee somaliland ay gaadheen maalintii shalay ahayd. Hadda waqti kulul weeye de mudaharaadku uu sii kordhayaa, shacabku si weyn bay ciidankooda u taageersan yihiin, waxaana laga yaabaa in dalka badankiisa ka socdo mudaharaadkani. Kaas kulli waa mid imikun bilaabmay intii ugu horreysay intan iminka si socon doonaa inuu xoogeysto dagaalaha soo socda ayaan rajaynayaa. Kulli waa taageerayaal ciidankooda taageersiin waxay ku dhawaaqeen yarayo iyo xafladiyaha ciidankooda ku taageerayaan.